maxamed axmed suldaan sagax oo ah suxufi rugcada ayaa kana faallooda arrimaha doorashooyinka somalilan ayaa waxa uu ka hadlay dibudhaca doorashada iyo kulanka uu madaxweynaha somalilan la qaadanayo xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida maxamed faarax golaha xildhibaanadooda u sheegay in madaxweyne muuse biixi cabdi oo martiqaad maanta sabtida ah ku marti qaaday runtii in qoraalka dee uu sheegay baashi maxamed faarax guddoomiye laguma sheegin wax official oo ugu yeedhay oo ilaa iminka markaan eegay in xildhibaanadii iyaga laftooda ayaa aan warba ka hayn hase yeeshee casuumaddaasu madaxtooyada ka dhacaysa sida laga sheegay sabtida ayuu kala kulmaya balse markaan analyse garayno warbaahintu runtii waa baawarka afraad dowladnimadu dowladdu waa saddex dhadhaar waa baawarka afraad miidiyuhu ama warbaahintu waa kuwa taxaaliiq ku sameeya ee dhexdhexaadka u noqda siyaasadda axada golayaasha xadejinta ka hadla siday kolba xaaladdu tahay ishu haddii aan abbaaro arrimaha madaxweynuhu ugu yeedhay runtii waxaan abbaari karaa in ay oo aan filaya inuu ujeeddadu ay la xidhiidho xaaladaha iminka aadka u adag ee ay ka mid yihiin dibudhaca doorashada iyo xeerkii aasaaska u ahaa doorasho baarlamaan oo golaha wakiilada u dhacdo oon ilaa hadda samaysnayn oo runtii ku deldelan golaha wakiilada sidaa ogtihiinba tusaale ahaan waxaa dib u dhacday doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo ay commishonku sheegeen inaanay qabsoomayn taas oo ku mudaysnayd inay qabsoonto 29 March 2019 commishonku runtii way muuqatay in doorashadu aanay hirgelin waqhtigeeda dib uga dhacayso hase yeeshee waxay nagu cusub oo ay sheegeen commishonku in ay doorashadii ay dib u dhacday way ku dhawaaqeenan iyagu marka arrimaha uu muuse biixi madaxweyne muuse biixi oo runtii doorashada ku dhiiranaa muddada maanta aanu filayo oo sanadba u dhammaaday madaxweyne muuse biixi intii uu xilka hayay bilowgiiba isagu wuxuu ka dhawaajiyey in doorashada golaha wakiilada iyo doorashada deegaanka ee soo socota in ay hirgelin doonaan hase yeeshee marka la eego de sanadkan muddadan dhinacyo badan ayaa doorashadu ay u xanibantahay waxase horta runtii isweydiin mudan madaxweyne muuse biixi iyo golaha wakiiladu markaan eego waxay kala taagan yihiin ceriya dhul geesta kale waxa uu farin u diray wasaaradda warfaafinta waxaana ugu baaqay inaan iska horkeenin madaxweynaha iyo warbaahinta amarkan tifiyada waxaan odhan lahaa runtii saxaafadda horta sideedaba ma fiicnayn la caburiyo waxaase wanaagsan in saxaafadda xaqeeda iyo xeerkeeda la ixtiraamo waxaasean odhan lahaa cabdiraxmaan guray barwaaqo wasiirka warfaafintu iyo isku dirin warbaahinta somalilan ee madaxa bannaan iyo madaxweyne muuse biixi cabdi oo marxalado badan soo wada maray wasiirka warfaafinta waxaa looga baahan yahay wasiirka warfaafinta xilkiisu waa wasiirkii isku xidhi lahaa warbaahinta iyo xukuumadda waa wasiirkii isku xidhi lahaa warbaahinta iyo madaxweynaha waa wasiirkii laga doonayey inuu saxaafadda ballaadhiyo laakiin lagama doonayn cabdiraxmaan guray barwaaqo wasiirkii inuu caburiyo saxaafadda ay ahayd balse waxaan soo jeedinaynaa haddana in saxaafaddu somalilan iyo madaxweynuhuba ay yeeshaan wada shaqayn wanaagsan guuleed maxamed aadan telefishinka saab hargeysa